وزيرك وسارة المالية دا شمورية دا سومالي لان مروو سمسم عبدي ادان وسودال كوشوك تحارون تو قوبالك ساحل بربرايا مانتا كولان لغاتاي مدحتا قوبالك يا دقمدا بربرايا وليبا مدحتا حفيسية دا وسارة المالية دا سيدا كستامك يا عشوروها بريقا وزيرك وسارة المالية دا شمورية دا سومالي لان يا صحافات دا وقوارنتاي وشيدا دا سودال كيدا نايكو تيمي مقالة دا بربرا سيدا وكالانا شاكتاي in ay socdaal kan ay ku maray soo qaar kamid gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay wasaaradda maaliyaddu ay si toos ah u bilowday dirdirgelinta ololaha cashuuraha bariga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland saaxil iyo gudoomiyaha maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo madaxdi wasaaradda maaliyadda oo halkan wada fadhiya oo fariin isku mid ah maanta u gudbinaya bulshada reer Soomaaliland waxaan maanta bilaabmayaa ololaha cashuur ururineed oo ka bilaabmay wadanka oo dhan oo mas'uuliyiinta maaliyaddu wadaan oo ay isku qaybiyeen oo annagu ilaa bariga imid halkan saaxilo xuduntiya ilaa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag group aan ku socona weeyaan inaynu dadkeena ku baraarujino inay duruufaha qallafsan ee ka jira deegaanka inoo dhow inaynu aynu guntiga dhisho iskaga dhigno oo aynu isku tashano way Soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa iyada isku tashatay isku tashigu baynu imakana sii xoojinaynaa waxaan doonaynaa dadkeena inaynu aan dhibin laakiinse aynu barno inuu qofku cashuurta iska bixiyo si ay waxaan u qabsan xalaal ugu noqdaan waxa weeyaan waa wax waajib ah waa waxaynu gudigeen isla wada qabanayno runtii waxa weeyaan cashuuraha barigu wadanku wuxuu horumar ku gaadhaa marka cashuuraha bariga waxa weeyaan dadku halayso uu kuwa in customska dhibaatooyin baa ka dhici kara waxyaalaha ilaahay naguma keenay kulliba weynad diyaar garowda marka maanta tan waxay tahay inaanu sameynayno in ololaha cashuuraha lagu qaadayo oo weli xoog u yahay cashuuraha bariga hadday tahay shakhsiyaadka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda ee ay cashuurta ku baaqatay intaba maanta waxaanu bilaabaynaa ololaha ilaa bisha sodonkeegu soconaya waxaan isku daynaa inaan cid walba gaadhno insha Allah ilaahay aduuna la qabto gudoomiyaha gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar iyo sidoo kale duqa magaalada barbara cabdi shakuur maxamuud xasan cidi waxaan leeyahay amarka ay wasiirku fulin uu ku dhawaaqi doono haddii ilaahay ilaaho ee ugu baaqaya dhammaan dadweynaha ganacsatada in sideeda loo qaato haddii la ilaaho waxaan aad soo dhaweynaynaa oo dowladaha hoose ee dalka oo dhanna aydan ugu jirtaa in cashuurihii bariga la helo wasiirka ayaa intaasi kadib waxay sidoo kale ay booqatay dekedda magaalada Barbara iyadoo halkaasi kulan la qaadatay maryaha dekedda Barbara injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo isagu halkaasi uga warbixiyay qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyay dekedda magaalada Barbara iyo weliba qaybaha ay gacanta ku hayaan waqtigan waxay sidoo kale wasiirku soo kormeertay haamaha kaydka shidaalka magaalada Barbara oo ay halkaasi kulan la yeelatay maryaha haamaha shidaalka Barbara oo uga warramay howlaha guud ee haamuhu ay sida ay u socdaan waqtigan wasiirka ayaa sidoo kale kormeerkeedaasi inta ay ku gudashatay waxay soo martay xarunta warshadda leerka ee magaalada Barbara iyo sidoo kale cashuuraha bariga kastamka iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Barbara wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay timaantay inay socdaalkeedaasi ay u sii boqoli doonto gobollada dhinaca bari ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud TV-ga qaranka Soomaaliland Barbara.